casharkan waxaan ku baranaynaa horudhaca software define data center, annaga oo ka hormarayna inaan ka hadalno physical iyo virtual architecture maxay ku kala duwan yihiin, benefitiska uu leeyahay virtual machineku waa maxay, sidee vSphere-ku oo ula shaqeeyaa compute resourciga aad haysato sida CPUska, RAM memory-ga, networkiska iyo storage-kaba. Waxaan kaloo ka hadli doonaaba waxay tahay sida vSphere oo ula shaqeeyo software define data center. Haddii aan ku hormarno hadirtan topology oo physical data center-a, sida aad u jeedid, meeshaan waxaa nooga muuqda inay sideed server taalo, halkii serverba waxaa lagu isticmaalayaa waa one operating system iyo applications. Sida aad u jeedid, server kastaahu wuxuu isticmaalayaaba waxay tahay operating system u gooniya iyo application u gooniya. Marka sidaanuna maaha sida ugu wanaagsan oo lagu isticmaalo resource-ga, sababtoo ah hadirtan hadaa fiiriso, serverkan waxaa gala laba connection. Connection-kan waa Ethernet ayuu gala, oo Ethernet network-ga waaya, ama ha ahaado iSCSI storage, ama ha ahaado network file system ha ahaado, ama ha ahaado local area network. Balse waxaa u jeedaa in laba connection uu leeyahay. Connection kalena waa fiber channel. Fiber channel kuna marka waa storage connection waayo, oo waxa uu isticmaali kartaa fast read and write. So 16 gigabyte per second ayaad kusoo akhri kartaa kuna qori kartaa. So waa very fast waayo. Waxaa jira laakin asagoo ah over Ethernet ayaa jira, sababtoo ah waa qaali markii lagu sameynayo implementation asagoo keligiisa. Balse waxaan hadda rabaa inaan saan idin tuso ay u kala qaadantahaba waxay tahay physical topology-ga oo data center-iska. Sidaanuna ma aha sida ugu wanaagsan oo loo isticmaalo resources-ka ahaysato, waa inefficient way. So waxaa jirta ayadoo architecture-kii oo ah physical. So haddaan hadda isla fiirino meeshaan, physical architecture-ku waa hal server ahaysata, waa EXI host. Marka waxaad sameynayba waxay tahay adiga oo hostiga haysta waa physical machine-kii kan, ayaa halkan waxaa ku shubi kartaa hypervisor. Hypervisor marka type 1 ayaad ku shubi. Type 1-kaas ayaa EXI software. EXI software-ku marka waa software aanan u baahnayn in operating system oo la shaqeeyo. Keligiis ayaa soo kici kara, keligiis ayaa operating system-a. Marka waa software ay sameeyeen VMware way kambiniga la yiraahdo. So korsadana baranayno dhanaa VMware-a. Waxaad sameynay marka ayaa waxay tahay, adoo haysta hypervisor-ki halkan ayaa waxaa ku abuuri karta inta virtual machine oo rabtid. Waa maxay virtual machine? Benefitiska uu leeyahay waa noo iman doontaa, oo koorsadan dhanaa waxay ka hadli doontaa sida loo sameeyo iyo benefitiskiisa. Balse sida aad u jeedida waxay tahay wax badan ay ku kala duwan yihiino. Hadirtan halkan physical host ayaa waxaa laga dhex abuuray lix mashiina laga dhex abuuray. Mashiinkanu marka wuxuu isku maleeyaa asagu inuu yahay physical machine-ka, kanuna wuxuu isku maleeyaa physical machine. Marka haddaad halkan eegtana intii oo kale ayaa la sameeyey, haddana halkan haddaad eegto intii oo kale ayaa la sameeyey. Marka haddaad fiiriso meeshaan, afar mashiin ayaa waxaa lagu isticmaalayaa 24 mashiin oo kale. So sidaa u jeedid, midkiiba lix ayaa laga abuuray. Haddaad fiiriso, kan waa lix, kanuna waa lix, kanuna waa lix, kanuna waa lix. Waxaan isticmaalaynaaba waxay tahay resourciga aan haysanaa boqolkiiba boqol isticmaalaynaa, sababtoo ah markii hore oo sideed kombyuutar aan haysanay, sideed kombyuutarba sideed operating system aan noogu duubnaa. So hadduu operating systemka noogu duuban, hadduu serverka yahay, waxaa dhici karta serverkaas inaan u isticmaalno one application oo kale. So let's say inuu yahay application-kaas aan u isticmaalayno active directory oo kale. So active directory hadduu yahay hal mashiin oo dhan wuxuu nooga qasaaray waa one server. So hadirtan haddaad fiiriso meeshaan, one machine wuxuu nooga qasaaray one application. Balse halkan markaan joogno, waxaan samayn karnaa virtual machine inaan halkan machine inaan active directory ka dhigno, kan inaan ka dhigno DNS, kan inaan ka dhigno DHCP, sababtoo waa virtual machines. Virtual machine-ka marka waa file. So hadirtan haddaan ka sii wada hadalno oo dib aan u sii galno virtual machine-ka, virtual machine-ku waa faylal la isku geygeeyey waa. So faylashaas waa software oo u dhaqmaya sidii computer physical oo kale. So components-kiisa waxaa ka mid ah operating system, waxaa ka mid ah VMware tools sida wixii lagu abuuri lahaaba VMware. So ama ha ahaado VMware workstation ama EXI server ha ahaado, waxaa kaloo loo baahan yahay waa virtual resources. Virtual resources-kaas waxaa ka mid ah CPU, memory ayaa ka mid ah, network adapter ayaa ka mid ah, disk controllers ayaa ka mid ah, parallel and serial boards ayaa ka mid ah. So waxaa loo baahan yahay qofka technician-ka inuu fahamsan yahay waxyaabaha uu ka kooban yahay virtual machine-ka. Inta aadan samaynin virtual machine, horta waa inaad ogtahay inta shay uu ka kooban yahay iyo inta file oo lagaaga baahan yahay inaad haysato. So haddaan isku barbar dhigno marka physical machine-ka iyo virtual machine-ka, waxyaala badan ayay ku kala duwan yihiin. Hadday noqoto in relocate lagu sameeyo oo meel kale la geeyo, kasoo qaado machine-kanu data center-kan ayuu yaal. So haddaan rabno data center-kan kale inaan geyno, maxaa dhacaya in physically laga soo qaado, ama diyaarad ha la saaro, ama baabuur ha la saaro, ama qof physically ha u soo qaado, waa in physically halkan loo keenaa. Sidoo kale
waa in la maamulona waa dhib badan taas sababtoo ah kasoo qaado kale hadii hadirtaan oo hard drive-ka haduu dhaco mashiinkan oo kale halkan yaala oo hard drive-ka oo halaabo waxa dhacaya in hard drive-kaas physically loo bedelo waxa kaloo jira waa limitation ayaa jira oo hardware supportiga so waxa dhici karta in aad rabtid inaad ku darto graphic card inaad mashiinkan gelisaa dhici karta graphic card inuu samada burku support gareyna dhici karta so waa limited ayaa imaaneysa so limitation ka imaanaya marka waxa kamida sida hadda soo sheegay waa graphic card kaas oo kale waxa kale oo imaanaya baa waxay tahay hadii aan rabo inaan u isticmaalo kasoo qaado kale software operating system inaan ku shubo one operating system ayaan mashiinkaas ku shubi karaa siyaabo waa jirtaa loogu shubi karo dhowr operating system oo kale laakiin realistically one operating system ayaan ku shubi karaa haddaan marka aan u barbar dhigno virtual machine halkan saa u jeedid waa easily ayaa location loogu sameyn karaa sababtoo ah vMotion waxa la isticmaali karaa oo data center-kan mashiinkan uu yaalo ayaa data center-kan la keeni karaa ayadoona la daminin sababtoo ah kan markii la soo qaadayo physically waa in la damiyaa horta downtime ayaa imaanaya kan laakiin in la damiyo looma baahna sidoo kale waa easily managed sababtoo ah waa file maaha physical waxa waa files haddii aad marka aad rabtid inaad kasoo qaado kale support gareyso large number of computers inaad support gareyso the best way waxay tahay oo operating system isaan ka wada in aad virtual machines aad ka wada dhigto so siyaabo waxaa jira aad migration ugu samayn karto from physical machines to virtual machines waxaana ku baran doonaa waa koorsadan marka waxaa muhiima inaad fahanto waxyaalaha aad haysato physical architecture-ka ah sida hadda kasoo qaado kale waxaan haysanaa meeshan 64-bit architecture ayaan haysanaa waxaan haysanaa CPU-ga ku xiranaa marka wuxuu yahay dual core CPU RAM memory-ga kasoo qaado kale 16 haysanaa waxaan haysanaa network card haysanaa hard drive oo 5 terabyte haysanaa so haddaan rabno computer-kan inaan isticmaalno hadirtaan waxaan isticmaalinaa waxa taa inaan horta ku shubno marka koowaad operating system markaan ku shubno waxaan ku shubaynaa haddana applications u baahnaan lahayn waxa dhici karta marka 70% inaanan isticmaalin resources ka aan haysano oo 30% kaliya ka isticmaalno balse haddaan virtual ka dhigno same architecture waxaan samayn karnaa inaan 3 different operating systems ku kala shubno aan isla markiiba aan u isticmaalno machine kasta independent sidii physical machine inuu ahaayo kale waxaas noo saamaxaya marka waxa la yiraahdaa waa software vSphere-kan marka wuxuu leeyahay EXI software ayaan isticmaali doonaa koorsadaan aan ku baran doonaa waana type 1 hypervisor oo halkan ayaa ku shubay asaga waxa uu shubay operating system ahaan dan kadiba waxaad ka sii dhaxabuuray in alla inta operating system loo baahan yahay marka CPU-gan iyo RAM memory-gan iyo network card-kaas aan soo sheegay waa share resource ayaa la yiraahdaa so mashiinkanu wuxuu u arkaa inuu ku xiran yahay CPU, RAM memory, network card, hard drive inay physically ugu xiran yihiin u maleeyaa laakiin waa virtual sababtoo ah waxaan isticmaalaynaa waxay tahay waa la say dual core inuu yahay mashiinkanu kaba soo qaadba physical resource-ga balse saa u jeedid waxaan isticmaalnay waa CPU halkan waxaan dhigi karnaa two cores aan dhigi karnaa oo laba CPU mashiinkanu marka sidoo u arkaa mashiinkanu wuxuu u arkaa inuu laba CPU oo haysto oo dual core kana wuxuu u arkaa laba CPU inuu haysto dual core kana wuxuu u arkaa laba CPU oo dual core balse waxaan isticmaalaynaa waxay tahay physical equipment waxaan isticmaalaynaa oo ah one ah balse kombiyuutaradu waxay u arkaan dual ayay u arkaan waxay ku xirantaa marka waa virtual resources so waxay ku xirantaa sida adiga aa u manage gareysid bay ku xirantaa sidoo kale marka hadirtaan haddaan one by one aan u kor istaagno CPU-ga aan ku hormarno haddii hadirtaan aan u isticmaalnayn sidaan hore usoo sheegoo kale one architecture haddaan isticmaalnayn oo physical architecture-ka waxaan ku shubaynaa operating system application ayaan ku shubaynaa balse halkan saan hore usoo sheegnay waan kala qaybsanaynaa oo dhowr operating system ayaan ku shubaynaa oo dhowr virtual machine ayaan samaysanaynaa so hadirtaan kasoo qaado kale meeshaan waxaan haysanaa 4 CPUs waxaan dhigi karaa 1 CPU kan ha isticmaal kan laba ha isticmaal kanna saddex ha isticmaalo sidee ku dhacday waa virtual resources ka loo qaybinaa haddaa meeshaan fiiriso 4 aan haystaa laakiin meeshaan haddaa fiiriso waa 7 waa virtual resource hadduusan kanu isticmaalin waxaa dhigi kartaa yuusan wada isticmaalin 4 yuusan wada isticmaalin oo xawaaraha sababtoo ah waa virtual waxay ku xirantaa shaqada lagu qabanayo sidoo kale marka memory usage kana waa la mid adigoo halkan ku haysatay kasoo qaado kale 32 gigabyte adoo halkan ku haysatay ama 16 gigabyte badhe ayaa waxaa samayn kartaa inaad halkan siiso 1 gig kana aad siiso 2 gig kana aad siiso 8 gig aad siiso marka waxaa samayn kartaa wax la yiraahdo thin provisioning ayaa samayn kartaa oo markii hadirtaan aan la isticmaalaynoo kale dib in looga soo ceshto memory-ga ama hard drive storage-ka oo isticmaalayo kale so hadirtaan
waxaan ka soo hadlayo dhan horaba waxaan u soo sheegay in CPU-ga in RAM memory-ga in network-ga in hard drive-ka la wada isticmaalayo oo shared resource ay yihiin marka waxa isku mida waa hard drive-ka iyo CPU-ga iyo memory-ga markii la isticmaalayo waa the same laakiin waxa ka duwan baa waxa tahay waa network-ga sababta network-ga waxa la sameeyaa baa waxa tahay network kaarka asagoo physically halkaan ah ayaa waxa sameeyne virtual switch waxa la yiraahdaa sameeyne marka virtual switch-na in depth ayaan u gali doonaa oo koorsadan ayuu ka mid yahay so hadertan virtual switch ko kale waxa sameyn kartaa 24 port switch oo kale then kadib waxa ku xiri kartaa mishiinada aad u baahantood dhan so virtually network ahaan ayay isku xiran yihiin laakiin physically waxaad sameyn kartaa one port oo gateway ah sameyn kartaa oo ku xiran physical network ku xiran so waa gateway gooda all of them waa uplink ya la yiraahdaa portigaas oo kale so waa u tagi doonaa in depth balse waa horo dhac waxaanu dhan sida aad u jeedidna haddii aan physical machine hadaan isticmaali lahayna network karka halkaas ayaan u isticmaalayna balse sida aad u jeedid halkaan waxaan u isticmaalayna waa virtual oo waa badsan karna marka switchkana wuxuu kale leeyahay standard iyo distributed switch oo in depth aan u geli doono markii aan koorsadan aan dhowr module aan gudaha u sii galno waxaa kaloo jira hore in kugu soo sheegay file systems marka file system isa waxay kala yihiin physical file system iyo virtual file system virtual file system ka oo VMware wato ayaa waxa la yiraahdaa VMFS oo loo soo gaabsay virtual file system marka virtual machine file system ayaa loo soo gaabsay actually so hadaa fiiriso meeshaan waxa waaye waa kasoo qaado kale architecture kaagu waa 64 bit waxa kugu jira meeshaan waa hard drive kaaga waxa ka dhigi kartaa ama NTFS ka dhigi kartaa ama UFS ayaa ka dhigi kartaa ama EXT4 ayaa ka dhigi kartaa midkii aad formatka aad ka dhigto 1 ayuu noqonayaa laakiin waxaad sameyn kartaa virtual ka markay tahay inaad intaba u isticmaasho inaad share storage aad isticmaasho ama share storage kaas waxay noqon kartaa VMFS ama waxay noqon kartaa NFS ama waxay noqon kartaa virtual SAN ayaa noqon kartaa so all of them waxay wada isticmaalayaan waa one physical hard drive laakiin hadaan fiiriso meeshaan waxa la isticmaalayaa waxay tahay waa one physical hard drive oo one format laakiin meeshaan waxaa la isticmaali karaa different formats bal one hard drive aa la isticmaali karaa oo saa u jeedid mishiinkan iyo mishiinkan iyo mishiinkan iyo mishiinkan waxay wada isticmaalayaan waa one hard drive so afar mishiina waxay isticmaashay one hard drive oo different architectures hadirtan hadaa fiiriso waa la kala gooyay labadoodan so kan waxa waaye waa different host way oo EXI host kana waa different EXI host balse ayaga dhan waxay wada isticmaali karaan one shared storage ayay wada isticmaali karaan oo qasab maaha physical storage inuu host kastaa huwato so waa important inaad fahamsan tahay markii aad isticmaalaysid virtual resources markaa isticmaalaysid flexible way oo waxyaalo badan ayaad ka samayn kartaa sidoo kale horan aan dhowr jeer aan u soo sheegay waxa aan ka hadlayno dhan virtual machineska dhan aan ka hadlayno waa hal data store ayaa la isku geynayaa marka data store ka wuxuu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa virtual machine file system oo noqon karaa ama network file system oo noqon karaa oo NFS loo soo gaabsaday so all these machines waa file folder lagu sameynayo waaye hard drive kaaga lagu dhex sameynayo waaye so adiga waa inaad u sheegtaa meeshay ku save garayn lahayeen so waxaad haysan kartaaba waxay tahay one data store kaas marka wuxuu noqon karaa ama format wuxuu noqon karaa VMFS ama NFS ayuu noqon karaa so horena waxaan kusoo bilaawnay markii koowaad oo casharka waxaan ku baranaynaa baan nidhi software defined data center marka software defined data center hadaan u laabno maadaama virtual machine aan aad u sii galnay ayaa waxay tahay waxaa samayn kartaa inaad all technology aan kasoo hadlayno virtualization ka inaad ku isticmaasho adoo abstraction wax la dhaho isticmaalaya so pool of resources aa isticmaalay so hadda kasoo qaado kale virtual infrastructure kaaga waa kana computer resources kaagana waa kana so abstraction marka waxaa laga wadaa example oo kale hadirtaan haddaan ka soo qaado anigoo kale haddaan iska soo qaado oo anoo gurigeyga fadhigeyga joogo kale ayaa waxaa ii yimid wiilkayga yar kasoo qaado ama gabadheeda yara ay timid meeshaa nancayaala kasoo qaado kale so waxaan samayn karaa markuu iridda soo galaba inaan nancan ka daboolo sababtoo ah nancan waa resource qofkan soo galay meesha oo wiilkan yar ama gabadhan yarna waa qofkii clientiga ahay kasoo qaado kale oo isticmaali lahaa so cunugan yaru nanac markuu arko wuu cunayaa marka aniga maxaan sameeyey waan ka qariyey markaan ka qariyey marka waa controli karaa hal xabaan sii karaa marka abstraction aan sameeyey oo resourcigii aan ka qariyey sababtoo resourcigii oo halkaana kasoo qaado kale compute power inta compute power ma oga qofka isticmaalaya sidoo kale network abstractionka inta compute power oo network power ma uu oga qofka isticmaalaya network sidoo kale storageka inta terabyte oo ku harsan ma oga qofka isticmaalaya marka waxaa muhiim ah inaad ogsoon tahay waxyaalaha software defined data centerka ah asaga dhan markii la isku keenkeeno waxaa
oo ku shaqeeya baa waxa taa vSphere software oo adduunka hadirtan oo u badan yahay actually. Marka data center kasta oo tagtina waa virtualized way, sababtoo ah waxa loo baahan yahay in la isticmaalo resource-iga la haysto si efficiency leh in loo isticmaalo, si efficiently in loo isticmaalo. Markii laga wado waxa waa power ko kale, hadii 20 computer la isticmaalo iyo hadii 2 computer la isticmaalo isku power ma isticmaalayaan. So waxa loo baahan yahay in cost-iga oo meesha ku kacaysa inay low tahay si profit fiican looga helo. Hadirtan oo kale waxa la isticmaalaa wax la yiraahdo and cloud computing. Malka sana ku maqashan cloud computing sido vSphere ku marka cloud computing ula shaqeeya, VMware technology sida cloud computing ula shaqeysa. Ka soo qaado kale waa kana and data center oo kale hadirtan private iyo public waa u tagi doona, balse ka soo qaado kale data center inay halkaan tahay. Waxaan ognahay rogaanu inuu server isiin 7 server iyo waxa kale oo jira storage server halkan hoos ku yaala. Waxa la isticmaali karaa ayaga dhan inta la isku geeyo vSphere and VMware software in lagu isticmaalo hypervisor, dan kadib intaas oo kun oo virtual machine laga sameeyo, intaas oo kun oo virtual machine loo adeegsado shaqo badan. So hadirtan haday tahay marka public cloud waa sida, haday tahay private cloud waa sidoo kale loo isticmaalo, hadii hybrid tahay oo labadooda la isku darana sida loo isticmaalo. Marka waxaan sameynaynaa inaan kala ogaano wuxuu yahay private cloud, wuxuu tahay public cloud iyo hybrid. So hadaan ku hormarno hadirtan private cloud, private cloud ku waa resource u khaas ah hal company. So companygaas wuxuu noqon karaa company weyn oo bangi oo kale noqon karaa, dawladdu kale noqon karaa, waxyaalo badan noqon karaa. Waxyaalaha oo benefit ka u leeyahay baa waxa taa self service professional oo qofka customer ka ah oo u shaqeeya companygaas wuxuu sameyn karaa in uu dalbado machine oo kale. So wuxuu dhigi karaa machine waxaan u baahan 8 GB Windows 10 wata, hard drive kiisu ilaahay 500 GB, graphic card fiican leh, waxyaalo badan uu dooran karaa. So waa list ya la siinaa waxa la leeyahay mashiinka. So self service waaye asaga dooranaya automatically. Marka waxa loo sameynaya mashiinkaas ayaa loo sameynaya oo si easily waliba less than 5 minutes ayaa deployment lagu sameyn karaa. Waa elasticity resource. Elasticity waxa laga wadaa waxa la dhigi karaa mashiinkaanu markuu 8 GB kaba isticmaalo waxaad ugu dartaa 8 kale ugu daraa dhigi kartaa. Marka elasticity resources waaye oo wixii marnaba ma dhamaanayaan. So markii uu soo qofku laakiin 8 GB ka computer-kan la socdo uu isticmaaleen waa laga soo cishanayaa oo automatically waa laga cishanayaa. Haduu isticmaalayo 2 GB, haduu 4 GB isticmaalayo, 4-kaas ayuu isticmaalayaa. Sida hore u soo sheegay waa rapid and simplify provisioning oo si sahal ah ayaa IT department-ku u sameyn kartaa and machine cusub oo hadirtan ka soo qaado kale sababtoo ah templates isticmaalayaan. Wax la ila template aanu iman doona oo qof cusub hadii la hire gareeyo kala hadirtaan HR ka hire gareey, inta ay qaadanayd hal week horta machine in loo dalbo, inta ay qaadanayd in machine ka software-ada u baahan yahay in loogu shubo template ayaa waxa jira automatically virtual machine loogu sameeyo. Marka waxa dhici karta wax la yiraahdo thin client inuu isticmaalo oo thin client-gaas awood u siinayo clear inuu ku xirmo VMware as vSphere software inuu ku xirmo oo automatically sidaas virtual machine-kiisa uu isticmaalo. Balse waxaas dhan background-ka ka dhacayaano qofka customer ka ah oo qofka user ka laga wada customer ka ma ogaan karo waxa background ka dhacay. Marka aniga adigoo kale oo shaqadeenu tahay virtualize inaan ka dhigno environment-iga dhan ayaa shaqadaas qabanayna. Marka waa secure multi-tenancy sababtoo ah waxa loo isticmaali karaa more than one network oo kale, more than one virtual machine oo kale. Sababtoo ah waxaan niri every machine waa files. Files kaasna encryption ayaan ku sameyn karnaa, meelan dhiga karnaa. So marnaba lagama yaabo in is ogaadaan. So waa very secure waaye oo waa isolated waaye. Every network isolated laga dhigi karo. Horeba waxaan kugu soo sheegay network-yada in virtualize laga dhigi karo. Virtualize markii laga dhiga marka isolation ayaa lagu sameyn karaa network-kaas. Sidoo kale wuxuu improve kor u qaadayaa waa IT resource-iga sababtoo ah hadaa haysato server oo aad iyo aad u awood badan, aad iyo aad ayaad uga isticmaali kartaa resource-iga oo haysto sababtoo ah waxaad ka dhex abuuri kartaa intaas oo kun oo machine hadaad rabtid. Sidoo kale budget control kana waa u fiican tahay oo lacag badan kuma bixinaysid maanta oran inaad computer cusub usoo gado sidoo qof shaqaale ah oo u isticmaalo computer-kii. Sidoo kale public cloud ayaa jirta. Public cloud-ka marka saddex kamini ayaa hadirtaan adduunka isku haysata. Haddaan hadirtaan ka hadlayno 2019 oon koorsadan duubayo, kambaniga koowaadu waa Amazon oo AWS services, midka labaad waa Azure oo waa Microsoft, midka saddexaadna waa Google. Inkastoo Google hadirtaan aad iyo aad ay u dhutunayso oonan labadan ay ka horeeyaan markii laga hadlayo AWS iyo Azure-ku ay aad iyo aad uga horeeyaan Google-ka, balse mar dhow waxaa la qiyaasayaa in Microsoft ay awoodda ay ka qaadan doonto oo number one ay noqon doonto markii laga hadlayo cloud service providers. Balse hadirtaan aan joogno 2019, waxa haystaba waxay tahay waa AWS oo waa Amazon.
marka waxay ku saamaxaysaa baa waxay tahay in aad gadato compute resource online. Haddeertaan la joog hadda tagto online-ka waxaad samayn kartaa inaad AWS aad tagto ama Azure aad tagto ama Google Cloud aad tagto oo isla markaas aad computer deployment ku samayso si aad iyo aad u sahla, ayadoo markaas ay very secure ay tahay sababtoo ah Amazon ama Microsoft ama Google ayaa aad iyo aad ugu dadaaleen dhinaca security-ga. Security-ga marka waxaa lagaga baahan yahay end user-ka security-giisa inaad adigu ku dadaasho, laakiin infrastructure security-ga ayaga aad iyo aad ugu dadaaleen sababtoo ah connection-ka idiin dhexeeya adiga iyo cloud-ka markaas oo hadda ka soo qaado kale Microsoft aan ku xiranno, waxaan ognahay in tunnel uu yahay. Tunnelkaas marka waa very encrypted oo wax la samayn karo ma ahan in encryption-kaas la jabiyo. Laakiin waxaa la jabi karaa waxa tahay haddii weak encryption ama weak security aad ku isticmaalaysid endpoint-iga. Laakiin ayaga infrastructure-ku waa very secure way. Marka aan labadooda isku darna marka oo public cloud-ka iyo private cloud-ka ayaa waxa la yiraahdaa hybrid cloud. So company-gu wuxuu isticmaali karaa waa waxa tahay labadoodaba. Oo waxa dhici karta inuu infrastructure as a service oo uu isticmaalo private, laakin software as a service oo isticmaalo cloud. So application iska dhan wuxuu ku run gareey karaa public cloud ka, balse wax alla wixii infrastructure ka locally ayuu u run gareey karaa oo for security reasons. So wuxuu ku fiican tahay waxa tahay hybrid ka oo markii la isku darayo oo labadoodaba aad wada isticmaasho waa disaster recovery ka soo qaado kala site kaano kala down noqday ma u dhutinaysaa sababtoo ah waxaa haysataa wali backup oo software-iskaagii data-daadii waxaagii dhan public-ka ayay kugu jiraan oo synchronization ayaad ku sameysaa sababtoo ah private cloud-ka iyo public cloud-ka waxa u dhexeeya bridge oo labadooda waa la isku xiray. Sidoo kale quick provisioning oo hadirtan haddaad machine rabto inaad abuurto automatically isla hadiiba ayaad u abuuri kartaa. Sidoo kale data archiving, haddaad rabtid data-daada in lagu save gareeyo oo data waxaa jirta aanan markaas la isticmaalin markastana aanan loo laalaabin isticmaalkeeda, oo kasoo qaado kale record-ka la isticmaalayay accountant record-ka la isticmaalayay 3 sano ka hor oo kale maanta looma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay in la save gareeyo. So sidoo kale archiving data ayaa la yiraahdaa. Waxaa kaloo samayn kartaa traffic overflow haddii in case oo kale hadirtaan haddii traffic oo halkan ku bato inaad load balancing u samayso oo public la isticmaalo. Sidoo kale offsite backup waaye, oo offsite backup waxaa laga wadaa in case haddii hadirtaan building-kan oo dhan haduu dumo weli waxaa haysataa data-daadii backup-keedii oo off-site ahaa haysataa. Marnaba lagama yaabo inaad downtime oo badan inaad haysato sababtoo ah waxaa dhacaya inaad kasoo laabatay data-daadu dhan. Sidoo kale development-iga ama test environment-iga haddaad rabtid waxaa ku fiican waa public cloud-ka sababtoo ah wax adiga aad ka walwalaysid maahan oo physical equipment ama kuguma socdo wax power kuguma socdaan. Marka waxaa ka walwalaysid maaha waxaa samayn kartaa inaad inta machine aad samayso aad tirtirto aad haddana mid kale samayso aad tirtirto haddana mid kale aad samayso marka waa unlimited resource balse waxay ku xirantaa budget-ka aad u haysid.